kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal ku soo dhowaada barnaamij gaar ah oo aanu ku eegi doono madaxweynaha dowladda puntland iyo wasiirada dowladda puntland oo shir 2 maalmood ah uga socday hoolka shirarka ee b s u. kulankan ka dhacay xarunta hoolka b s u ayaa waxaa ka soo qayb galay madaxweynaha dowladda puntland cabdiweli maxamed cali gaas, madaxweyne ku-xigeenka cabdixakiin cabdulaahi xaaji cumar camey, iyo dhammaan golaha wasiirada. ujeedkiisuna ahaa in qorshaha dowladda si ficil ah looga howlgasho lana soo bandhigo cid kasta oo xukuumadda ka tirsan waxa ay qabanayso, sida uu xusay agaasimaha guud ee madaxtooyada puntland deeq suleymaan. inaan iskugu nimaadno kulan lagu falanqaynayo sidii qorshaha dowladda ficil loogu bedeli lahaa, isla markaana la isku afgaran lahaa sidii loo dardargelin lahaa. Haddaba waxaan soo diyaarinay barnaamij soconaya 2 maalmood sida hortiina ku cad faylkeedii hor yaalla. madaxweynaha dowladda puntland cabdiweli maxamed cali gaas oo shirkaasi furay wuxuu sheegay in golaha wasiirada ay muddo bil iyo bar ah ku barteen wasaaradaha loo xil saaray iyo qaababka ay u shaqeeyaan, sidaa darteedna intaa wixii ka dambeeya laysaga fadhiyo sidii loo howlgeli lahaa iyo tallaabooyinkii hore loo qaadi lahaa. Barnaamijka maanta isugu nimid waan kaga hadlayno istaraatiijiyadda iyo shaqada qorshe howleedka ee dowladda Puntland sanadka soo socda iyo 5 sano soo socota. Waan idin salaamayaa dhammaantiin, waan idin soo dhoweynayaa madaxweyne ku-xigeenka, wasiirada, wasiir dowlayaasha, wasiir ku-xigeenada, qabanqaabayaasha iyo ciidamada iyo shaqaalaha madaxtooyada iyo dadka kale ee nagala qayb galaya barnaamijka. Waa la socotaano aad bil iyo xoogaaba ka soo wareegtay waqtiga layna doortay. Bishaasi xoogaagaana waxay ahayd doon umaleynayaa inaad la qabsataan shaqadiina wasaaradihiina idinkuna aada isbarataan. Waxaan umaleynayaa marka intaasi waa noo suurtagashay, haddaana wax kala qaban. Waxaan idiin sheegayaa khudbadii aan ka jeediyey golaha baarlamaanka waxaanu ballan qaadnay waxyaabo badan oo loo baahan yahay in aanu dilibargarayno amase aan samayn doono. Markaan leenahay aan samayn doono oon ballanqaadkaas samaynayna ama samaynaya madaxweynku samaynayay, cidda samaynaysa oo lagu talagelayay waa idinka weeye, waana waxaa loo baahan yahay marka inaanu wada qabanno oo wada samayno. Dadka Puntland waxay naga filayaan wax aada u tiro badan, waxaa naga filayaan waxqabad dhab ah. Marka dowladdu inay shaqayso oo si xoog loo shaqayso oo si effective u shaqayso ayaa annaga hadda noo ah muhiimad, maadaama ballanqaad aan samaynay waxaana laka filayaan ay tiro badan yihiin. Waxaan umaleynayaa shaqo badan baana laka rabaa. 4 shir baan yalna umaleynayaa ilaa intii dowladda la sameeyey, laakiin marna iskumaana imaanin in aanu ballaangarayno waxaana laka rabaa inaan qabanno iyo sida aanu u qabanayno. 2 maalmood marka ay noo dhammaato waxaan filaynaa inay ka soo baxaan halkan 3 waxyaabood. Tan kowaad waxa weeye inaanu fahamsannahay istaraatiijiyadda shaqo ee dowladda iyo sida aanu u gudbinayno istaraatiijiyaddeenna iyo sida aanu u gudbinayno. Waa tan koowaad. Waa tan labaade
core valueska dowladdan dowladdeena dowladdeena maxay tahay core valuesku maxay kaga duwan tahay dowladii hore u jiray tan saddexaad waxa weeye in wada shaqaynteenu iyo communication ka dhaxeeya iyo hawlqabadkeenu qaybta fulinta ee dowladdu ay caddahay saa wada shaqaynaysaan xukuumad ahaan saddexdaas waxyaabood ayaa rabnaa inay ka soo baxaan labada maalmood ee soo socota waxaan u maranayaa sida ku cad dokumentiga haysataan golasha dowladdu dowladdu ay leedahay waa shan tan koowaad waxaan kaga hadalnay waxa weeye nabadgelyada xoojinta nabadgelyada iyo dhismaha securityga institutionskeena amase xoojinta iyo dibudhiska hay-adaha nabadgelyada maxaa marka aanu uga jeednaa arrinta iyada ta kuwaad waxaa weeye in reform lagu suubiyo hay-adaha amniga shirkan ayaa wasaarad kasta waxay ku soo bandhigtay qorshaha howleedkeeda sanadka koowaad ilaa shanta sane ee soo socota qorshaha dowladda puntland ee shanta sano ee soo socota ayaa kala ahaa xoojinta ammaanka iyo dib u dhiska aayadaha ammaanka dib u heshiisiinta cadaaladda iyo dimuqraadiyeynta kobcinta dhaqaalaha iyo horumarinta kaabayaasha dhaqaalaha horumarinta bulshada dhisidda haykal dowladeed wasiirada dowladda puntland ayaa dhammaantood soo gudbiyey dhammaan fikradahooda la xiriira arrimaha muhiimka ah dowladda puntland ayaa war saxaafadeed ka soo saartay shirkii labada maalmood ka soconayay garoowe kaasoo dowladda puntland ku soo bandhigaysay qorsha howleedkeeda shanta sane ee soo socota golihii wasiirada oo hogaaminayay rofesor mudane rofesor cabdulli maxamed caligaas madaxweynaha dowladda puntland madaxweyne ku-xigeenka doctor cabdixakiim shirkan jiray ujeedada shirka qaabkii qorshaha dowladda loogu bedeli lahaa ficil arrintan oo salka ku haysa ballanqaadkii uu madaxweynaha dowladda puntland mudane rofesor cabdulli maxamed cali gaas uu horay u ballanqaaday waxaa ka soo qayb galay madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo dhammaan golaha wasiirada wuxuuna socday laba maalmood yoolka yoolasha dowladda shanta sano ee soo socda kow xoojinta amniga dibudhiska hay-adaha amniga labo dib u heshiisiinta cadaaladda iyo dimuqraadiyeynta saddex kobcinta dhaqaalaha horumarinta kaabayaasha dhaqaalaha afar horumarinta bulshada shan dhisidda haykal dowladeed waxaa dowladdu si weyn oo qoto dheer u lafagurtay qorshaha dowladda iyo qaabka ugu habboon oo ficil loogu bedelayo iyadoo la ilaalinayo waqtiga wasiiradu waxay soo gudbiyeen fikradahooda la xiriira dhammaan arrimaha muhiimka ah sida amniga cadaaladda sidii dakhliga dowladda kor loogu qaadi lahaa sidii adeega bulshada loo gaarsiin lahaa dhammaan deegaanada puntland wasaaradaha dhammaantood waxay soo gudbiyeen qorshe howleedkoodii shanta sano waxaana soo gudbiyeen qorshahooda ay sanad walba qabanayaan ilaa laga gaarayo shanta sano oo faahfaahsan guddiga koowaad guddiga xoojinta amniga iyo dib u dhiska hay-adaha amniga guddigaas waxaa hogaaminaya oo guddoomiye oo madaxweynaha madaxweyne ku-xigeenka wasaaradda amniga wasaaradda arrimaha gudaha wasaaradda cadaaladda wasaaradda warfaafinta shaqada guddiga loo idmaday kow dib u habaynta amniga labo in la hormariyo awoodda iyo wada shaqaynta hay-adaha amniga puntland saddex helidda xuquuq buuxda oo ay leeyihiin ciidamada amniga puntland afar in la cirib tiro argagixisada iyo burcadbadeeda shan in la dhaqangeliyo barnaamij wacyigelin iyo ka qayb qaadashada bulshada sugidda amniga lix in laga hortago lana xalliyo isku dhacyada iyo khilaafaadka qabaa'ilka toddobo in la cirib tiro tahriibta
سيديد إن لحوتي أمني حدودها يهو من تدك حدودها كسو قليا إن أمني خطر كواهين قدي قلبات قدي قدي دبوشيسين عدالة ديمقراطية انت waxa gudoomiye looga dhigay wasaaradda dastuurka wasaaradda gudaha arimaha gudaha wasaaradda cadaalada wasaaradda warfaafinta amniga iyo wasiir dawladayaasha madaxtooyadu intaasna xubnay ka yihiin shaqada loo idmaday gudigaas koow in loo sinaado mashaariicda adeega bulshada fursadaha ganacsiga iyo cadaalad ay u sinaadaan dhamaan deegaanada Puntland labo in la hirgeliyo shirweynada heshiisineed si markale loo mideeyo reer Puntland saddex inaan sharciga qofna ka sareyn afar in la ilaaliyo xuquuqul insaanka iyo xuquuqda dumarka shan xurriyada saxaafadda in la ilaaliyo lix in la dhiso hay'adaha doorashooyinka iyo dimuqraadiyeynta lana hirgeliyo nidaamka xisaabta badan todoba kusoo dabaalida Puntland in qof kasta ku yeesho doorashooyinka cod heer degmo ilaa heer dowlad Puntland gudiga saddexaad gudiga kobcinta dhaqaalaha iyo horumarinta kaabayaasha dhaqaalaha waxaa gudoomiye uu ah hoggaaminaya wasaaradda qorsheynta wasaaradda maaliyadda xubin xanaanada xoolaha xubin wasaaradda beeraha wasaaradda kalluumeysiga wasaaradda ganacsiga wasaaradda howlaha guud wasaaradda duulista hawada wasaaradda dikadaha wasaaradda deegaanka shaqada loo idmaday kow in kor loo qaado maalgashiga Puntland labo in la dhaqangeliyo sharciyada maalgashiga iyo socdaalka Puntland saddex in daraasad lagu sameeyo lana ilaaliyo lana hormariyo lana suuq geeyo dhammaan khayraadka dabiiciga ah ee Puntland sida xoolaha nool beeraha badda iyo macaadinta afar in la hormariyo la iskuna xiro jidadka la hormariyo dikadaha iyo garoomada diyaaradaha shan in la hormariyo lana dhiso wadooyin isku xira Puntland dhexdeeda iyo kuwa ku xira gobollada iyo wadamada dariska ah todoba lix in kor loo qaado fursadaha shaqada Puntland todoba in wax soo saarka Puntland kor loo qaado sideed in la dhiirigeliyo ganacsiga gaar loo leeyahay sagaal in la ilaaliyo deegaanka nidaam deegaanka loona sameeyo nidaam iyo sharci gudiga afaraad gudiga horumarinta bulshada waxaa hoggaaminaya wasaaradda waxbarashada wasaaradda caafimaadka xubin wasaaradda haweenka xubin wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha dhalinyarada xubin wasaaradda deegaanka xubin kow waxa loo idmaday kow in la hirgeliyo isbitaalo cusub iyo kuwii hore u jiray oo la hormariyo labo dejinta iyo dhaqangelinta sharciyada caafimaadka sida sharciga cuntooyinka daawooyinka Puntland loo soo dhoofiyo saddex in bulshada Puntland hesho waxbarasho dugsiyada hoose oo lacag la'aan ah afar in kor loo qaado tayada tacliinta sare shan in bulshada Puntland ay hesho biyo nadiif ah lix in kor loo qaado cayaaraha hidaha iyo dhaqanka todoba in adeega bulshada la gaarsiiyo dhammaan deegaanada Puntland sida waxbarashada caafimaadka booliska iyo wixii lamid ah gudiga shanaad gudiga dhisidda haykalka dowladda waxaa hoggaaminaya gudoomiye oo wasaaradda maaliyadda wasaaradda arrimaha gudaha xubin qorsheynta xubin amniga xubin shaqada iyo shaqaalaha xubin dastuurka xubin waxaa loo idmaday kow gudigaasi in la adkeeyo hay'adaha maaliyadda dowladda labo in la yagleelo hay'adaha la dagaalanka musuqmaasuqa saddex in nidaamka canshuuraha la hormariyo lana dhaqangeliyo afar in dhaqaalaha dowladda lagu xusho in shaqaalaha dowladda lagu xusho aqoon khibrad iyo xilkasnimo shan in la hormariyo hay'adaha cadaaladda sida maxkamadaha xabsiyada iyo wixii lamid ah todoba in si joogto ah loola xisaabtamo hay'adaha dowladda si loo xaqiijiyo horumarka la higsanayo gabagabadii waxaa ka soo baxay shirkan laba qodob oo muhiim ah kow in wasaarad walba fuliso qorshayaasha dowladda waqtiga loo idmaday labo in wasaaraduhu iskula shaqeeyaan qaab gudiyeedka loo qaybiyey saddex in gudi walba soo gudbiyo warbixinta waxqabadka waqtiga loo cayimay waana mahadsantiin asalaamu calaykum madaxweynaha dowladda Puntland ayaa shirka qorshaha hawleedka dowladda Puntland soo xiray wuxuuna sheegay in dowladda ay la dagaalamayso musuqmaasuqa sidoo kalena madaxweynaha ayaa ku baaqay in la kordhin doono shaqada dowladda madaxweynaha dowladda Puntland ayaa sidoo kale sheegay in uu ka dhabayn doono waxyaabihii uu shacabka Puntland u ballan qaaday
waxaan halkan ku soo gabagabeeyay laba bari oo laba maalmood oo dhan oo ay soo yimaadeen golaha wasiirada ee hoggaaminayaan aniga iyo madaxweyne ku-xigeenku waxaan sugnimid in ballanqaadyadii dowladdu samaysay inay qabanayso oo ay hirgelinayso in qorshe hawleedkii laga wada hadlo laysla eego wasaaraduhu qorshe hawleedka ay samaysteen sanadka koowaad dabadeedna ilaa sanadka shanaad hadda waxaan halkan kusoo gabageen waxa weye qorshe hawleedkii sanadka koowaad ay qaban lahaayeen wasaaraduhu kaasoo la waafajinayo istaraatiijiyada dowladda oo ahayd ay ugu horeyso xoojinta amniga iyo dibudhiska hay-adaha amniga ay ku xigto dib u heshiisiinta cadaaladda iyo dimuqrasiyadayntu ama dimuqrasiyada waxaa ku xiga kobcinta dhaqaalaha iyo horumarinta kaabayaasha dhaqaalaha waxaa kaloo ku jira horumarinta arrimaha bulshada iyo dhismaha haykalka dowladnimo amase institutionskii dowladnimo in la dhiso istaraatiijiyadii aan ballan qaadnay dadka buntan u ballan qaadnay intaasay ahayd marka qorshaha dowladda iyo in laysku waafajiyo istaraatiijiyada dowladda weye wax halkan laysugu yimid oo shaqada dowladdu ay qabanayso ama qorsho hawleedka wasaaraduhu ay yihiin kuwa waafaqsan siyaasadda dowladda iyo istaraatiijiyada dowladdu ay ku hirgelinayso qodobada aan soo sheegay barnaamijka marka maanta soo gabagaboobay waxaan rajaynaynaa marka sida aanu ballan qaadnay dadka bun aan u ballan qaadnay in ballanqaadkaasi u fulo siduu ahaa uuna jiro la xisaabtan ee wasaarad walba qorsho hawleedkii bay sheegatay ay samayn lahayd marka dadka Puntland iyo madaxduba ay kula xisaabtamaan wasaaradaha iyo xukuumaddu shaqada ay yiraahdeen waan qabanaynaa taa markaan samayno waxa ku-xigo kale oon ka hadalay waxa weeye in qaabka loo wada shaqaynayo xiriir ka dhexaynaya wasaaradaha iyo yani waxa la yidhaahdo professionalismka amase waxa weeye wada shaqaynta qaabka dowladnimo inuu saxmo ayaan u baahannahay sababto waxa weeye golaha wasaaraddu fulinta dowladdu hal ujeeddo ayay leeyihiin ujeeddaduna waxa weeye in ballanqaadi aan suubina sida ahayd inay u fulaan ay u hirgalaan marka si jawi wada wanaagsan in lagu wada shaqeeyo si shaqadu ay u fusho waxyaabaha ka hadalay waxaa ka mid ahaa waxyaabaha rabo in isbeddel lagu sameeyo oo ay ka mid tahay waxaa la yidhahda core valueskeena waxyaabaha aan u baahannahay dadka Puntland inay annaga naga arkaan oo yani isbeddelkii aanu ballan qaadnay uu muuqdo waxaa ka mid a marka in lala dagaalamo corruptionka iyo musuqmaasuqa waxaan halkan yani ku ballannay in yani waxa la yidhahda zero tolerance in aan yani musuqmaasuq wax la yidhaahdo laga hufnaado accountability ay timaado waxaa loo yimid in dadka loo shaqeeyo looma imaan in laga shaqaysto marka taasina inay ka muuqato annaga dhaqankeena habdhaqanka dowladnimo inay ka muuqato ayaan u baahannahay waxyaabihi aan ku hadalay ee ka mid ahay in la shaqeeyo ayaa muhiim ah oo waxyaaba badan oo yani annaga dabeecad noo ah lagana yaabay in ay carqaladeeyaan yani shaqada laftigeeda waanu ka wada hadalnay oo ka mid tahay waxyaabaha shaqada yani yareeya amase qofku inuu shaqeeyo dhiba uu ka mid yahay qaadku iyo wixii lamida waxaa ka mid a sidoo kale in aanu core valueskeena waxaa ka mid noqonaya in shaqadu aysan ahaanin sida hadda ka dhacda dalka inaan lagaba shaqaynin oo hal saac iyo laba saac saddex saac qof unta yimaado subaxi sagaal saac haddana 12 uu ordo uu baxo laakiin shaqada dowladdu ay tahay gaar ahaan mas-uuliyiintu inay tahay shaqo 24 saac kasta qofku iyo wasiirku inuu diyaar yahay inuu shaqeeyo 7 berin inuu shaqeeyo yacni haddii aan saa loo shaqeyninna de waxaanu u sheegnay dadka aanu ku nidi waan qabanaynaa ma qabsoonayaan marka waxaan u baahannahay laftigeeda in la qabta ayaa loo baahan yahay waxaan kula kawada hadalay waxa weeye in la yeesho fikir dowli ah inaanu la nimaadno inaanu la nimaadno vision iyo aragti Puntland loogu shaqaynayo qabiil loo shaqaynmayo wasiirku qabiil kama imaan yacni representation dabcan qabiil buu ka dhashay lakiin waxa weeye wixii representation iyo dooda ah waxa weeye xildhibaano ayaa ay dowladdu leedahay
dabcan anaga cadaalad baan ku baaqnay waxaanu dadka budnay inaan cadaalad fallo cadaaladuna meel walba ay gaarto mid shaqsi iyo mid deegaan saan hor u sheegnay laakiin ninka wasiirka ahi inuu yahay nin u shaqaynaya dalka laakiin rabiil aan u shaqaynayn mindsetkaas inaan yeerano kuna wada shaqayno ee ka mid waxa aanu aan ka wada hadalnay waxaan rajaynayaa marka talada waxtan ku xigtaa waxa weeye ama se yani waxa aanu samayn doono tan ku xigtaa waxa weeye in wasiiradu mid mid ay u hor yimaadaan dadka iyo dalka una sheegaan shaqadoodu waxay tahay waxay qabanayaan sanadkaas koowaad saad u ogaataan dadweynuhu waxa aad naga filaysaan iyo waxa aanu ku talgalkaygu yahay inaad ogaataan kabacdana la xisaabtanka hadhowto uu yimaado oo ah wixii la ballan qaaday ma la fuliyey mise lama fulin waxaan rajaynayaa shirku intaas ku saabsanaa labada beri si fiican oo jaw wanaagsan ayuu nagu soo dhammaaday waxaan guul iyo khayr ayaan rajaynaynaa asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu howlaha shaqo ee dowladda Puntland ayaa si xawli ah u soconaya shacabka Puntland waxay aad ugu riyaaqeen qorshaha howleedka xukuumadda Puntland oo horumarka soo ifbaxayo hay-adaha dowladda daaqudayaal intaasi ayaan ku soo gabagabaynaynaa barnaamijkeenni gaarka ahaa ee aan ku eegaynay madaxweynaha dowladda Puntland iyo golaha wasiirada dowladda Puntland oo shir laba maalimood ah uga socda hoolka shirarka ee BSU waxaan ila soo socodsiinaysay anigu Amaal Xasan Cabdiya intaan midkan mar lamida ku kulmi doonana wa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.